بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب قيمها إشرفت الله وسو دواد وولاشين أم أسد أو إذن له كلنت وعنا وناكسن أصحاب قيمها إشرفت الله ما أنت وحيدها يا كروت عاد معان كنا رون نفطة عاف ما تكن عاد أو في عن أصحابي وحرجينا يا إنا ما رتكفى إذا ستان سيد فضل أسو بي كروت ضع إلى دعوضة دعوشون ناكسن walaalahay sharaf talo waxaan halka ku soo diyaariyay karootadii aan soo diyaariyay oo soo jarjaray iyo laba qaado oo sokor ah iyo glass biya ah biya intaas kuma soo koobay laba glass aan ka dhiganaaya hadda doonto saddex glass afar glass waxaad doontaa ka dhigan kartaa inta aad jeceshahay adiga marka karootadii ayaan halkaas ku soo diyaariyay qaladadii ayaan ku shubaya ila daawada aad baan idiin jeclaa walaalahayga sharafta lahow ka faa'iideysta wax walba aan soo geliyo aan isla socono si wanaagsan aan isula socono insha allah anigana waxaan kusoo dadaalayaa in maaragtay waxyaabaha aad jeceshiin oo idin halkaan aan idiin keeno sida cabitaanada oo kala duwan iyo waxyaabaha kale dhammaantood waxaan jeclahay inaan idiin soo diyaariyo waad u jeedaan galaas biya ayaan ku daray waxaan rabaa laba galaas inaan ka dhigo hadduu ilaahay karaal noqdo karooto rasiin halkaas iiga soo baxdo si fiican ayaan u shiidayaa si fiican si ay iigu milmato ayaan u shiidayaa ujeedaan si fiican ayaan u shiidayaa waxaan rabaa inaa maaragtay aad aad u shiidid haddaad darbo aa maaragtay iska demisid baashiyo kuuskuusan ayaa kuusoo baxayso marka waxaa la rabaa inay si fiican u riiqmato sababtoo ah caafimaad ayaa laga rabaa baasha indhaha way u fiican tahay sokorna waan ku darayaa laba qaado oo sokor ayaan ku darayaa waxaan kusoo diyaarsaday laba qaado oo sokor ah waxyaabahaas qaadadii markii hore way ii buuxday si buuxda ayaan usoo daray laakiinse hadda haafka soo haray waxay iga noqotay haafhaaf camalaa usoo daray markaa ku shubaaya waad u jeedaan waan shaqshaqaayaa waxaana miirkan saarayaa si fiican ayaa u riiqmatay ujeedaan halkaas ayaan kusoo miiray waxaan rabaa inaan soo diyaariyo bikiiri kusoo diyaariyo sida ay kusoo baxday oo quruxda badan ah ila aragtaan walaalahayga sharafta leh waad ujeedaan halkaas ayaan kusoo shubay bikiirigii ayaan kusoo diyaariyey sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay adin kale waxaa idiin rajaynayaa inaa maaragtay sidaasi lamid a oo soo diyaarsataan walaalahayga sharafta leh aad baan idiin jeclahay waa walaashiin umna asad oo idin leh kulanti wacno wanaagsan xilli walba oo maaragtay aan kulmayno insha allah ilaahay maaragtay kheyrkaan u kulmiyo insha allah barnaamijyo fara badan oo idinku talagalana waan soo wadaa walaalahayga waa kaas halkaas ayaan kusoo diyaariyey waad ujeedaan rasiin waaye nafta u roon halkaas waxaa halkaas kor aan ka saarayna waa karootadii oo jab ah sidaa u fahantaan intii oon maaragtay aad ku guda jirtiin halkaas walaalahayga wixii aad jeceshihiinna komantay igu soo reebo waa walaashiin uma asad oo idin leh kulanti wacanoo wanaagsan insha allah ilaahay hanagu kulmiyo jannada ilaahay nagu kulmiyo walaalahayga sharafta leh aad baan idiin jeclahay waan isoo dhaweynayaa sida wanaagsan aad isoo dhaweyseenna aad baa idinka mahad celinayaa kuwa hadda maaragtay nala joogana aad bay u mahadsan yihiin kuwa oo maaragtay cusub walaalahayga cusub oo haddeertaan nagu soo biirana aad baan usoo dhaweynayaa agteeda sharaf ayaa ka leedihiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu